xuska dhalinyarada Soomaaliland ee 20 Febraayo ayaa suduuha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Saraar Hussein Ahmed Cawad oo warbaahinta ugu warramayay gudaha magaalada Caynaba waxa uu ka warramay taariikhda ay leedahay maalintan xuska dhalinyarada Soomaaliland iyo sida loogu baahan yahay in la xuso sidoo kale waxa uu ku dheeraday dadaalkii iyo xornimo dirirkii ay dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland u soo mareen dhalinyaradii ururkii UFO dhinaca kale suduuha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Saraar waxa guud ahaan badda yarta kala duwan ee gobolka Saraar ka soo jeeda qorbojoog iyo qolqoltoog ugu baaqay inay ka qayb qaataan gurmadka loogu jiro samata bixinta dadka ay saameynta ku yeesheen abaarta iyo biyaraanta baahsan ee ka jirta deegaamada gobolka Saraar. Maanta tahay taariikhdu 20 Febraayo 2022 waxa farxad weyn loo ah guud ahaan oo ku beegan xuska maalinta dhalinyarada Soomaaliland. Farxad weyn loo tahay waxaana jeclaystay inaan halkan amalyo uga jiro guud ahaan dhalinyarada Soomaaliland. Waxaan ku hambalyeynayaa maalintaas maalinta Jamhuuriyadda Soomaaliland u qoondeysan dhalinyarada dhalinyarada guud ahaantood meel kasta adduunka ka jooga waxaan leeyahay hambalyo allah sanadka sanadkiisa inagu gaarsiiyo farxad iyo nabadqab. Sidaas la mid waxaan hambalyo u dirayaa dhalinyarada gobolka Saraar maadaama suduuhii wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha gobolka ahay xuskan 20 Febraayo oo lagu xasuusto maalintii dhagax tuurka UFO dhalinyaradii ka diididay taliskii dhibtii hore kargi taliyihii ahaa dhibtii ku hayay bulshada reer Soomaaliland ee ugu horreysay ee wax fahantay ee dhalinyaradii dhagaxa bilowday ee UFO maalintaasoo ayuu ah runtii lagu xusaa. Taasina dhalinyarada waxay u tahay tusaale fiican maanta joogta haddii dhalinyaradii waagaa joogtay ay naftooda u bixinayeen oo ay halgankii qayb ka ahaayeen oo ay u dhinteen u dhaawacmeen maantana ay intii ka noolay ay joogto dhalinyarada maanta joogta tusaale fiican bay u tahay inaan baaq u dirno guud ahaan waayo dalku waxaa arkaysaan xaalad abaareed ba ka jirto gaar ahaan gobollada bariga. Dhalinyarada gobolka Saraar oo xabgaarkoodna xali ku shaqeeyay caasimadda waa hambalyeynaya waxaan leeyahay dadkii dhawaaday sugaya kuwa iyaga laftooda qurbaha jooga ee facebooka ku mashquulsan iyo social media ya iyo hebel hebel muxuu wuxuu geli waaya hebel hays casiro kan iyo hays casiradaha ayaa waxaa leeyahay 45 kan daatada ku shubanaysa oo la ururiyey ayaa nolol dad badan badbaadin kara. Xildhibaanada gobolka ka soo jeedaan runtii baaq lama dirayaa dadka reer Caynaba ama gobolka Saraar waxay daawanayaan xildhibaanadii kale ee muxuu ahaayey gobollada kale ka soo baxay oo gacan siinaya bulshadoodii haraadanada wada biyo geeyey. Xildhibaanada gobolka Saraar ka soo baxo dhalinyaro u badnaana waxaa leeyahay war gobolka waa idin sugayaa. Jaamac Boodacadde warbaahinta.